qaala bidhagax ay muqdisho dhiibtay waxaan caado ahaan jirin soomaalida in cadow la isku dhiibo isna waa casuumina insha allahu tacala sidaan bilo rafi u casuunay sidaan ayna xalana u casuunay dad waxaan haysaday walaala ah dadka iska xigaannahay isana markaan soo noqonay insha allahu tacala brogram inu samayn doonaa inaan u yeerno ayihiina ka tarino soonaha shanaad soomaalina waa lagu difaaci karaa qabiil laguma difaaci karo shantii soomaaliyeed way degan yihiin halkaas waxaan doonaya inaan siyaasad midaysan oo soomaaliya oo soomaalinima aan samaynaa doon muqdisho inaya halka meelu ka hagaajin doona insha allahu tacaala shanta dowlad ma soconayso shan qabiil ma soconayso oo wada carbit loo dhigaya ma soconayso dowlad midaysan oo decentralized ayaanu ka caawin doona si ay u samaysan lahaayeen waxaa iyana taliyeynaya ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolo halkaasaa taleetolo ay dahaysa qabiilku asabiya qabiilee ku dagaalamaysa ayaa culimmadu waxay dhahaan waa shahiid shahiid maa kaas qabiil asabiya qabiile ku dagaalamaya kuwa inaa shahiidiina oo dhulkooda daafacaya waan taliyeynayaa arrintaasna waxaa weeye mar kasta waxa adkaada xaqa maxamed siyaad barre u ciidan badnaa afrika laba sane ee lagu burburiyey u a c iyo s m ku burburiyeen maxaa looga adkaaday waa cadaalad daro xaqunba adkaanaya tolaydana maanta xaqa ka adkaanaya waxaan leenahayna shacbiga reer garoowe iyo reer boosaaso anagu kiiska waxaanu haysanaa uun dowladda federaalka maamulka xamar gacan kudhis kurimiska ah ayay farmaajan waxaysan oo tolayda soo celiyey tolayna halka maxamed siyaad bare gelisay waa ogtaa muqdisho way gelgelay tuunbergii si maalka jabida baasha adhaga cunto maxay markay gelgelato waa ka buushaa un waad ka duuli doontaa agoga aad lahayn baad fadhidaa muqdisho waad ka gelgelin doontaa tolay haddaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyadaad ku haysatid qaar waa ku qurbaan waa ku ajnabi muqdisho way gelgelinaysa muqdisho hargeysana soo jireen bay leeyihin inay wixii dulmiya ka wada dagaalamaan taariikhda waan isku xidhanahay dulmi anagu dulmi revenge ma naqaano laakiin dulmigaan iska celinaa